kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo muuqaaladayada iyo codadka kala duwan idinka soo gaadhayaan waxaan idin leenahay ramadaan mubaarak kuna soo dhowaada war waxay naga soo gaadhay geego soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana haddii rabiidmo waxay idiin soo jeedi doontaa anigoo ah faadumo ismaaciil muuse faadumo riyaad qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a tifiga star ayaa waxa warbixin idiinka diyaariyey la xidhiidha cudurka shubanbiyoodka iyo saameynta uu ku yeelan doono kaadhqaadashada codbixiyayaasha gobolka togdheer waxaa magaalada hargeysa laga furay carwadii 13-aad ee sacaadadiin oo laga heli doono kabaha iyo dharka iyo qurxinta guryaha guddiga beelaha bariga ee burco ayaa waxay qaadaceen shir lagu qaban doono degmada balidhiig oo ka tirsan gobolka togdheer cuqaal iyo waxgarashir jaraa'id ku qabtay magaalada burco ayaa waxay ka hadleen shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada darar weyne oo ka tirsan gobolka sanaag daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon balse intaynaanu gelin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaantiin iyo dhammaantayabaan ku wada nasano qadar xayeysiisa